هاكل من دويني مدة دير كديرنا هاكل من دويني مدة دير كديرنا هاكري وانا جو كل باي ساعي هاكل من دويني مدة دير كديرنا هاكل من دويني مدة دير كديرنا هاكري وانا جو كل باي ساعي تكعناه بدهوداي نسوني هالجاري تكعناه بدهوداي نسوني هالجاري خلق عيل ولا لا صومالي سوكيني تكعناه بدهوداي نسوني هالجاري تكعناه بدهوداي نسوني هالجاري خلق عيل ولا لا صومالي سوكيني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ورأسان ميلو بقى الدنيا دا نقضى ورأسان هالكني وا SWTV سومالي ودن تيفي او آلوا او قبرتان برنامج شده فلاغانت السياسة دا يفلاغانت ارمي برشده هبين ورأسان برنامج كين عاوة بشي سبتمبر عاوة برنامج كين روحان كسوة قادم دونا موضوع عن سلينا حي حساسي وياهي اما انا سهلنين ومحي موضوع عص موضوع عصيات دي دن دي بحرين تدلكم وعرفنا انا بالقيحة تان قسم انو هدي انا شعب قسم علينا قيبت وقوم يمسر عن كسي انو ان شاء الله سيدا عالا بانو براتان ورباهن تينو ايتا ورباهن تكلية اي شعبك انتي سبضان سيسا برامش كينا ساعة لها وان عالا بساعة دك سوق هذا انو انك هذا الارماء فلانغين تسياسة دا اي فلانغين تارماء بلشدا ala waxaanu cabirnaa baahida dalka iyo dadku u qabaan waxyaabaha inta badan asleenahay dalka iyo dadku ay u baahan in laga hadlo taas oo inta badan aan diirta ku saarno aan asleenahay waciiga haadirka waxa wanaagsan qodobka in laga hadlo hadaba caaw qodobka in soo qaadinayno sad arkeysan baa qodobka yaa diidan dib u xoreynta waxa socota hawl baraarug iyo kicin dadka bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan ay kacdoon ay sameeyeen ay kacdoonkaas oo ah kacdoon dareenka shacabka ka dhaxdhashay balse abaabul la soo abaabul oo nahay la barse ka dhashay cadaadiska iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed dhowr 15 sano ay ku hayeen kooxaha nabadiidka nolodiidka ee dadka Soomaaliyeed nafdiidka
ama nolol diidka aan ku oran karno kooxahaas oo caadaystay inay dadka shacabka maalkooda naftooda dhiiggooda banaystaan, taas oo ay mar walba iyagu ay sharciyeysteen in shacabka soomaaliyeed dhiiggoodu bannaan yahay ayagoo ka kala yimid dalalka dunida daafaheeda, annagoo markaas arkayna in ujeedka dambe ee ka dambeysa ay tahay inay baabiyaan indheedgarata aqoonyahanka ee dadka hantirayaasha ee dal ku dhaqan inay baabiyaan ama indheedgaradka dadka soomaaliyeed, taasoo arkayno nidaamka ay ku salaysan yihiin oo ah yeena noolaan noola dhamba saqiir kabiir cid ay u aabiyeen ayna jirin. Mar walbana waxyaabaha ay ku gabadaan ama ay gabaadka ka dhigtaan ay tahay qur-aankeena kariimka ah oo aan bannayn dadka dhiiggooda in la daadiyo, taasoo ka garan karto inaysan cid ay haba yaraatay daynayaan aynaba jirin. Haddaba barnaamijkeenu wuxuu ka taaluqa baraarugaas ilaahay xaggiisa ka yimid ee ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka dhashay ee aan cid ka shaqaysa ayna jirin, cid su-aabusha isa jirin. Yaa hadda hortaagnaa kara dib xoreyntaas ama yaa caqabad ku noon kara? waxaa laga yaabaa in caqabadaas inaad u fahamto meelo kale, laakiin xaqiiqda caawo dadka soomaaliyeed aan weydiinayna annaguna aragtideyna iyo waxaan is leenahay caqabado badan ama dad badan ayaa hortaagan oo ay ka mid tahay lafteedu xukuumadda hadda jirta lafteedu qayb ay ka tahay. Haddii qayb ay ka tahay markaan ku leeyahay, haddii aynan siday doonto ayaa dowladda xukuumaddu aynan ula garab istaagin bulshooyinka kacdoonka sameeyey, aynan garab istaag fiican ku sameynin, haddii sidii laga rabay kaalintii laga rabay ay ka soo bixi weydo, macnaheedu waxay tahay in ay lafteedu ay qayb ka tahay dadka diidan ama kasoo horjeeda dib xoreynta. haddaba diidanaanta dib xoreynta caawa waxa halka noo taagan, miiska noo saaran, ama muuqaalkaas aad arkaysaan ee ugu horeeya ee shaashada hadda noo saaran, muuqaalkaas arkaysaan waa ciidamada UNISOM oo kaalintakooda kasoo qaadanay. waxaan ognahay ciidamada UNISOM ama UNISOM ama ciidamada la yiraahdo ATMIS ee hadda afrikada jooga soomaaliya wakiilku waa arrimaha soomaaliya wakiilku waa ama amniga soomaaliya mushaarka ku qaata ee lacagaha aan ciidda gelin qaata waxay ka mid yihiin dadka soomaaliya nabad u diidan. maxaa waay waxaa dhammaanaya qandaraaskooda iyo shaqadooda. taas ayaana sabab ka dhigaysa inay mar walba cagajid ay ka noqdaan. sida ogsoonahayna waxaan arkayna kacdoonka hadda dhacay inay sheegasho cidlo ay sheegteen, islamarkaasina yidhaahdeen annaga ayaa ka dambeen oo hormuudka xoreynta. yaa isweydiiyey? weli ma isweydiisay? hadalladaasaas oo hadaaqaa cid u jawaabta ay xukuumadda ka mid ah ee jawaab siisa iyadu laftii su-aal baa meeshaas ku togan. haddii ay sheegteen kacdoonkaasi oon ogsoonahay inay xataa ciidamada qalabka sida kaalinta labaad ay kaga jiraan, laakiin kaalinta kuwaad ay yihiin macawisleyda ama dadkii shacabka soomaaliyeed ee kacdoonka ahaa ay kaalinta kuwaad ka qaateen, xukuumadduna ay kaalinta labaad ama ciidamadu xoogga dalka soomaaliyeedna ay yihiin kaalinta labaad ama shacabku kaalinta labaad la dhihi karo, laakiin ciidamadu la dhihi karo kaalin saddexaad. amisom xaggee bay kaalintii kasoo gashay? miishii kartaa 56-78-89 midabku kagama jirto, meel aa uga banaan oo igaga muuqataan uma jeedo. haddaba kuwa sidaasa keliyaha moodin amisom keliyaha moodin waxaa badan shaksiyaad kooxo qolooyin intaba iskugu jira. caawa insha allah adiga ayan ka rabaa dadkaa isleediin anagu, laakiin lambar koowaad waxaan ku qirnay inay tahay kaalinta koowaad dib xoreynta waxaa kasoo horjeesan kara kaalinta koowaad. waxaan booskooda aan gelinayna ciidamada amisom, kaalinta labaadna waxaan leenaa xukuumadda oo kaalinta labaad ayaan gelinayna. maxaa waaye haddii kaalinteeda ay kasoo bixi weydo ama baahida dadka soomaaliya u qabaan ay garab istaag ku sameyn weydo, iyana waxay noqonaysaa dadka diidan dib xoreynta. kaalinta saddexaad iyo kaalinta afaraad iyo kaalinta shanaad shacabka soomaaliyeed ayaan u doonayna. waxaan doonaynaa ogow, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaataan haddii aan nahay SWTV Soomaali Wadani TV, dagaalkan waxaanu leenahay cid ka noon kartaa dhadhaxaad ma jiri karto. cid ka aamusi karta ama dhadhaxaadan ka nahay tiraahday waxay la mid tahay qof qayb la safan shabaab ama shabaab noqo ama xukuumadda la jir oo ama shabaab noqo ama dib xoreynta la jir. dib xoreynta haddii aadan la jirin macnaheedu waxay tahay shabaab ilaa aad xukuumadda ka mid ahaata hadaad doonto. waxaa tahay haddii aad dib xoreynta aad ka mid noqon weydo waxaa tahay qayb ka mid a shabaab ayaa tahay, si aniga aan u arkayno ama aragtida saxda aan qabno ama haddii la fasiro qeexitaanka dhabta ay waxay tahay haddii aadan xukuumadda haddii aadan ka mid ahayn waxaad ka mid tahay qolooyinka waxaad ka mid noqonaysaa qolooyinka runtii nabadiidka ayaad ka mid noqonaysaa. bal marka horeysa waxaan rabnaa falaqeyntenu annagoo falaqeynta noo dambayso haddii aan nabahda Soomaali Wadani TV bal shacabka soomaaliyed ayaan hadda kaalintakuwaad siinaynaa, bal qaybgalayaasha u horreeya si aan dadka soomaaliyeed u siino qaybta ay ka qaadanaa, bal waxaa u horreysa aan siinayna ka qaybgalaa u horreeya. magacaada halkaa joog saaxib? marka horeysa cabdullaahi taagan Sweden jooga. cabdullaahi oo jooga Sweden. cabdullahi barnaamijka la socota caawa dib xoreynta yaa hor istaagan aad leedahay? si fiican haye wallahi. tor waxaa hor istaagan dhinacyo badan oo isdiiddiidan oo ay dowladda kow ka tahay
كو هي ما حكوم سبين سد ورد مركين كو كتاي أنا قاعد كو أمس وما بسيب لك أدو حال لذا كو واحد سيال لذا واحد دي دن دورة كو كار لذا هاي عبد الله أمس صمت ماشي جوكتا ذاك اللي حساب تم له هاي أو هرب نيجي له هاي أو قرشها وحل اللي قاعد فرمان جو جو قد حساب تم كل هود هذي الهود اللي هاي ولا مد واحد صعد قاعد أو ورالو إيه كان عبد الله ما فرمان جا ولا جد بحرنسمي ورالو قالي عبد الله طيب فرماج دي انغستو اي ورقه لكن خوغاي دي امسو مركي جوق عيد ريميس اني خوغاي عريري درن اي كو جرتو اي مركز عبد الله كعلي عبد الله ان كعلو باش تاريخ دا خصيصا وتاريخ دا وحشيغيس واحد شيغيس واحد تاريخ عبد الله ما فرماج يا هل ديك مو كمين سومالي حريه معيدا ما فرماج جاس وليغيس ودقاقه انو لا دغاله شباب مايد تاس كما هلا وحان ها هروس عمرك هروس بنت لك مش تاريخ بن لك مش هي هروس عمر وما سنت هروس عمر أصلاً الدجال قال وحوجات دني من كان عيدمان الشيء حوجات إنه حمود أو سو جابنا عند يقول ومرة مصنع لو قدر لها يحلها يحلق معنا إن هتكون رجله هذا عيدنا الصمرية اللي جاري ده وحبوه ده سيلفتي الصمر ما هي محاول لو رجال ضل بحر ما هين وحاسس كل شيء كواي في رواية على الله وضنك ما حرينها وضن الحرية دي برجي إذا لو سمياه مركة قصة مركة هذا الموضوع حتى يوم كده وجد وحامس الله هاي إن دولة هذا الجوت أو حتى إن أمسهم كارنتي إني قاصر haddii qaadan weesan amsoo maasha dhaqaale ku haysta waxa habi ku qota magaca ay ku joogtan waxa waayay noqdal yar waa in nabadal dalmaha ka ka noqdan hadii asan ka noqon de ciidaha dadka beesha caalamka lacag siisay wax inay hor dhigan ay istaan ayagaana sheegayeen oo ka amsoo ku ma taa dib xoreynta lafteedu walaal hadii aan ilaahay ka cabsado dhibaato kalena way keenin kartaa qabaailadan la hubeynayo markii nimanka meesha ka baxay nimanka hadda meesha dadka deegaanka dib soo dirsay ma joogi karaan waa iskaga xuleeyaan fiir abu dhibaato barnaamij ka mowduuc kaad gashay mowduuc naga dhaaf waxaan rabaa dib heshiisi dib xoreynta iyo hor istaagi kor dhibaato caqabad ku ah taas ka xitaankaas gal insha Allah hal iyo laba iyo saddex adoo insha Allah kow waxaa leedahay kow laba saddex u qaybi insha Allah may saas way kow amis sooma kow ka waxaa laba ka ah maxaa leedahay dowladda oo amis qaali xitaa tamin saddex dad dana gaar ah oo ganacsato leh oo dhowal bay oo ay dhibaato walba jirto dad ay moogtay dama u jirtaa moogtaa waa ma santay allah ku cusay saab aad iyo aad abdullah ma santay guule sabrada abdullah allo salaam alaykum allo salaam alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal ma alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaadan ka joogta walaal xuseen waxaan joogaa finland finland magacaada walaal xuseen xuseen حسين اي حسين اي برامج فروق حسين ان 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 ولالو حدي ان كهادلنا ان كعدونك حتى سوقدو ان وحا ان ان اسكاله ان كالينتو كواد ككلي ان حكومتان حكومتي كهريسي وحا اي استاي هورتا وا كو وا ان لا انكيرين او معناها لا سيا ان ولالو فيري وش اي سمبيسي موضوع ان تقسمت حسين ومالينا حسين وحان كوري كعدون كان دعي شعبك الصوماليدو كيميت يا ديدن دبو حرينتا دالكا إن دبو حرينتا نقولستو يا ديدن أسلاله أهرت أو أسلاله تانرن واتاس هل كاسا قد بيسا إذا دالكا دبو لوبا كو وحا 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 هورتاغن وحا هورتاغن إن قلوين كافركان تا إيه ودن كجوغا إيه لوغو تلقال إن إيه أميسوم وأنا ومتو غوهو ريسو متو غوهو ريسو أو هورتاغن متو لغات وحا هورتاغن معنا عدان فيرينو كعدون كاسكما غوصن لعين een sababada keenay waxba keenay macna sababihi keenayna waan dareemi karnaa culayska een ka batay bulshada ee shabaabka ay ku heysay een boqolkiiba boqol taas ayaa waxa keentay in ay suurtagali weeyso qofka inuu dhintay inuu noolaado waa garnay waa faahfaahinta faahfaahsan sababii kumide yaa leedahay markii yaa horsta qabad ku noqon karaa hadda horu soo markaa waa amsan kow yaa kale wax kale ku noqon karo aniga aan dareemayo macnaha ma jirto ma ayaga ugu horeeyay wax ka war xukuumadda kaalinta leh haday ka soo bixiso caqabad ku noqon mayso siiri aan xukuumadda ma aha xukuumad aan ma aha xukuumad haysata ma aha xukuumadda waa cundur haday dhalatay ma fahanti aan xukunkan macnaha wiili ma uusan macnaha awoodiisa wiili ma uusan هذا هو المكان الذي يجعل هذا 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 المكان الذي يجعل
ود بحرنتي اي كس اي سرح لك اي سلام ليك رو ود ما قاعد كرتو أرنكاس ساس ملا ساس ملا فسر كرا فيري أنا واحد إسكي إذا ترى يساعد دولة قاب كي يقول لسنت هاي ولا الدولة ده يقول لسنت هاي 4.5 يقول لسنت هاي مركز دولة ما سيسفكيشن على سينسا قاب ها ها قاب كي أنا قاب كي يقول لسنت هاي فيري قاب كي دولة ده يقول لسنت هاي قاب قابلي واي كنت مركان كهذا لنا أنا ضد كذا قال ما أنا قاب قبيل بيقول دجال ما يعني ومد دجال ما يعني إن قاب معناها حتى تذكر هيران كذا قال ما يلا قام يابي إن كذا قال ما قبل كبكول ومو دمنا يعني إن الشباب كجوج بكول إن تذكر هيران إن يقحان ويتجان حق يتجان هذا أم صرتها وكذا محد علينا مستر حسين كغيب قال كرس ما قاعد يركع جوت برادر إيه والله ما قاعد عبد الله هو في لنا جوع عبد الله في لنا عبد الله برهان ملزت انا درو واحنا واكل الصاله واحنا ويدافين عاو برامج كانوا دير صار عبد الله برامج كانوا دير دير صار يا دي دند وحرنت اسلاده دي وحرنت عقبادي كنو كران يا اسلاده ادو هدا او اسلاده دي وحرنت يا ديدن هي ودي وحرنت ددك وها هو ولجيدين بدنا لك ليه قف ولجيدي لا قف بسين وحواركتا مركه دي ددك ديدن وا دد ربان اني عم بالشباب سي وتاغير جيرو واي هي اي تلمان مو تلمان ان اوغاني برشعب كو تلمان ان شاء الله سي كلت ارقت هذه فكر كذا يا محدي واي دتك سوى بذكران سياسيين اكو جرو غنصا ما يدات تلمان بكر تطبيق تقولين كاس لا اسك الى شقولين كاس ماشي لان ان كفايه سنه وقت انا قصده ني ورت انا ارشبل هذا لحان هاي دتك سوى حكمه اني ليراد عبد القادر عصبلي او حلبان قبل صوره دحك دتك ما هي شخص مو باني فير وحان بان نمجر تصالحان وحان سو قادن امس وحان سو قادن وحان سو قادن الفتين سو فكر سو جيد الحكومه هذه كانت اللي ربي كسو بخي ويدو او هوب رصاص يو غربساق دتك سو موجو ويدو هدي وحان انا لواد دتك دتك ورتاك انا دتك اوكي اوكي اتاك برسنال مسو بناي ها اتاك برسنال وحاكمده دس سراكيل ايضان او يعني سيد النظام كله لوغو تلقل عن ام مارين ايضان مدى حكومان وعن باسباروي يدنا قوني مصالح قوني فيرتان ايو براو براو أمبسي ياسين امنسان هدي ودن كان الشباب لغا سار بري دور شده حكتو براو انا ندد كودا وانا اقع لن وح ها اينا دور دونين صح مركه دادك ديدان ديغانده شباب جوغا ان لغا خوريو وا دد وجيه بدن له مركه ماموله بدن او حاجه جرو حدي حدي شباب دي قبلدور لغا سارو امنسن ان حكومه سي دغدغ اي كو بنيه هايان الله يعزك الله يعز واسف وانا سن افهم وا ما ستا قوليس برادر اي هذا ماستر برادر قوليس برادر هذا هذا ماستر هلا والسلام عليكم سلام عليكم السلام ورحمة الله ما قاعد لك جوت محمد اللي رانجيس كان جوا والله محمد إنجر محمد عاو برامج كان وارتها محمد الله كله ورصاحب عاو برامج كان وارتها يا دي بحرينتا يا دي بحرينتا دي دن دي بحرينتا ذلك ياسس لي هذا هاي ياسس لي دي بحرينتا دي بحرينتا واحد دي دن دتقارة كمدو بلشة كمدو أولنا قواريشته هرمودو هاي يقار سياسيين هو ماركت الحكومة دي هرة كل جري أو ماركت العتة كعون الجري يدقالها عمرها بيج جري حكومة دي هرة يقار محبيس وحبسته كسر هلا يدورد أي إن نجاع مسلا عن دور إنه إيه أي ماركت أيوة حبسه كل جري أو هدول دمبيلي هنا إنه نجاع مس أو سن ميديا أو سن سوي هرش تاجي هدي أو غف أو دمبيلي هنا ويا دورد سيدا يدو بل نشاك بل هروجر مركا دتك الله لا لدي بكوين هروجر waxa kamida xasan daahir ah weysa kamida waxa kamida xildhibaanadii hore maalmi dhaw ahay la iyo kale iyo sidoo kale iyo in dhacdo kale kamida daahir waxaana ma had ku sheegtay xasan daahir weysa taabatay ma xasan daahir oo ku sheegtay macna xasan daahir weysa waxa aragtay asaga hormuud u ahaa ee qabaarishta iyo ma aragtay dadka mashaarka diinta ku dadka ku laayay oo ilaa hadda aan ka sii xalaana dadkeena oo gamaaray oo gubtay bislaaday haddana miidiyaha ka hadlaayo asoo maxbuusa soo hadlayo oo maaragtay diidan oo islaam ku sheegaya dadka qabaarishta waa garta laak xas daahir oo waa una taariikhdu leeyahay fikirkiisa asagoo laftiisa aabaha u ahaa ayaa wili nool lagu baabiinaa dadka
hadalladu ka xabsiga ka soo jeeday hal ilaa ma noo sheegi kartaa ma wuxuu ku dhiirigeliyay kooxay dhigmiiratada qodobadii u jeeday ma taasaa ka mid ah haddii ay jirta si dowladdu la teedo eedama waxa ku leedahay raalli ma ka tahay isleeda maadaama ay dowladda la rabay in maadaama uu dembiile yahay eedaysana yahay fikirkiisa wax lala dagaalamayayiin hadduu dhiirigelinayo oo baraha bulshada ka soo hadlayo dowladdu inay xirto qadka uu ku leeyay internetka taleefanka internetka laga qaado soo waajibkaas maaha soo shaqadeeda dowladdu ma gebin oo lama dhihi karo lafteeda dowladdu waxay hagadaacinaysaa hanaankii dowladnimo oo lagu xoreynaya dib xoreynta ayay qayb ka tahay markhaati ay ku noqon kartaa dowladdu inay raalli ka tahay fikirka jirka inuu sii noolaado warka aan ku sheegayo waa war duuban war duuban war social media ku jiro duuban waayo asagaa yidhi dowladdii hore oo kacaanka ahayd dadka way laga jirtay anaguna waa lahayna camal oo waa hadalka uu leeyahay ma dhegaysan hasan marka haddii hadalkaas uu yidhi sow dowladdu raalli kama aha dowladda lafikada qaar khawaarijiin mahano marka dowladda soo lama dhigi karo khawaarijiinta qayb ka tahay dib xoraanta lafteeda lidda ku taha soo lama dhigi karo marba haddii ay xasdaarawas inuu guwaabiyo warbaahinta oo ogolaato inuu ku guwaabiyo weliba qoladii xag jirka sababta uxiraanyana ay tahay xagjirnimo xagjirnimada uu faafinayo soo dowladdu raalli kama oo lama dhigi karo dowladdu lafteedu qaybta ugu horeysasababta hadda aan kuu sheego qolada dembiga waxa waaye wasiirka arrimaha gudaha waay u ogolaaday inuu ninkan media ka hadlo asagoo dhahaya dowladdii horena dadka laga jirtay anaga xaanoo diidan qolaan dadka lan ma jirto waxaa ka mid a wasiirka warfaafintu maa ka xiro miidiyaha waxaa ka mid a wasiirka amniga ma miidiyaha ka xiro waa dambiile xabsigu ku jira dowladdoo marka hore lagu eedeenaya inay xubno ka mid a wasiiradeeda ay yihiin shabaab haddii haddana warbaahintii ay iyadu dad maxaabiista gacanta ku haysay shabaab fikirkooda ay baafinayaan marka xukuumaddu soo wax laga shakiyo oo haddanaan ogeyn ba wafdigii ka socda maraykanka u socday in lafteeda fiisayaasha loo diido iyadoo loogu shakiyay inay yihiin maaratay ishe xagjirinta ay xiriir la leeyihiin sow taas lafteeda shaki weyn ma abuurayso meeshaan wax dowladnima yani u hadlayo ma cadaaladna ma jirto waa mashruuc khawaarijtuna waa mashruuc dowladda qaar ka midana waxay u joogaan meesha mashruuc haddii kale ninkan aan laga qabteen oo dadkeena laayay oo haddana miidiyaha taagan marka waxaad leedahay adigu marka dadkii oo runtii dadka runtii hadaladiida u dhibay maxaa hadalada u dhibaa ka mid a adig ku xanuujiyey maadaama aad leedahay halgankii ayuu caqabad ku yahay uu diidan yahay maxaa ku dhibay hadalada ku dhibay maxaa ka mid a balnoma jiro hoshe waxaa ka mid a dee dowladdii hore uu yidhi wuxuu yidhi dowladdii hore maxaa seeda bare dadka way laga jirtay oo ceelasha gubi jireen iyo baragihii gubi jireen annaga inaad gubnaa maxaa noo diidan malaayaduinuu khawaarijinta dadka la laayanaya u riyaqsan yahay dowladduna raalli ay ka tahay inuu ka sii daayo soo laguma eedeyn karo dowladda lafteeda hadda iyo dadka haya lafteeda soo laguma eedeyn karo hadda laamaha cadaalada ninka dembiga waa ku cadiya maa naga aaminsiyaan haddii kale hadduu uusan dembi lahaynna ma sii daayaan waxaan sugi doonaa waqtigana soo haya iyo tallaabada ay ka qaado xukuumadda lafteeda inay raalligelin ka bixiso arrintaas oo obligeys ay ka bixiso waajibaa ku saara maadaama warbaahinta nin maxbuus ah oo gacanta ugu jiray dowladda si cad uu u dhiirigeliyey ama uu ugu faanay ama u dhiirigeliyey baabi'inta dhiiga dadka somal in la daadiyo horta aadan kaaga mahadcelinaxusuusay waa kaaga mahadcelinaa aan ku xasuusiyo waxay ahayd markuu ujawaabayey wasiiradda markuu ujawaabayey ahayd wasiiradda oo dee maamo weyn oo marwe aho oo maaragtay hadda aan cawrana ka muuqano oo maaragtayawrana waa cayna diinta cusub ahay waxay tahay awrana wuu cayna gabadha cawradeedeena waa waxba ka sheega dhiig daatana waa ku farxaa diinta oo haystaa marka waa diintaasoma waa maasan tahay halkaas aan u gudubno hasdaayar haddou asiga diinta u yaqaano gabar cawradeeda in laga hadlo qaawan wax ka qeyli waa iyadan dambe iska socoto sheekaas dhiig la daadiyna aan laga hadal waa dhaqan xun oo diinta maarata been ka sheegayaba dhiig wax ka weyn dembi ka weynmideeda kale culimmadiina waxay kusoo koobmeen inay gabdhaha ka hadlaan kaliya iyo xijaabkooda ka hadlaan ma ka hadlayaan wax socda iyo masiibada dhacayda iyo dadka la dila bini-aadamka waa karaamaysan yahay soo marka in lagu soo koobno gabdhaha xijaabkooda iyo gabadhaa kufta iyo gabadhaa aasaas yeesho iyo inay ka hadlaan maaha iyo gabadh xaamila iyo brother guuleyso aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa waa maadsan tahay brother halow asalaamu calaykum halow halow asalaamu calaykum walahi ninkaas dareenkii u taabto walah aad iyo aad dareenkii u taabto waa wax saxa runta run ah xaqiiqana in maarata dadka qaarkoodna ay maaragtay ii sheeg dhiigga shacabka soomaaliyed bilaashdo maaragtay habeen lagu qanacsan yahay halow asalaamu calaykum xukuumadduna aysan tallaabo ka qaadin waa ayaan darro waay foolxumadeedii leedahay waa dhib wax dhiba waay halow asalaamu calaykum halow ha halow
الو قد كروكب بقى عليك جوت وعن شوغا صومالي عن شوغا وحاج عبد العزيز واكو السلام عن شنين حاج سودو ما شاء الله ويلكم عاو برامج كينو عارتا ديرد وعن قصارينا الرنتي وعن صارينا ديرد عاو برامج كينو ديرد سارين يا وحيتاي ديبو حرين تا دالك يا ديدا هروغل اديقو ان شاء الله كفا يدسنا وقت قد غالقا عادي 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 ما هم عصم تا برنامج في عمو اديقا يدا وضيراشا يشتغالا تلفيش قلبا وعن سلامي يدك نجا دجا سدونا ولا لو حوي وع قبانو قامن بدن باكسور كذا دد بدن باكسور كذا وع كسور كذا بيش اللحد وحرام الدجن يو أقولا عن العكس سيسا وع على وح العكس يعني من كام صوبها وحرام الدجن أما دبده يا ما يروح نقطة ما بده كان نقطة ما سيا نقطة يعني قروي كاش على البركو وكا دلحسنا حلقوا الجمردين وحوي دولته ودولته شغلته مالها واحد كسر كذا مع مرقبلا ديالا أيها كسر كذا أو مدو مكبر يا هديل تقول لك كل أنت الشعب الجوهر يشيو يعني يعني يسرقين هادو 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 حاجة على الله إن النقطة بس سيء وكل الدريين إن أتكو يلا يصدق إحنا نروح يجلس إن شاء الله لمبركو بس اللي حادوي لمبركو ما قعد ما عم يسوي كذا أمس أمي سوام تعمل هذه الصيور دقاقليا ودقاقليا مش العقب كقاطن دوقيه دين العقب قاطن مرك أمي سوام بق بيش اللي حاضر حرمت بجنب كوكا وتسوي إنه دقاق كان دم على مرة مش أصل العقب كقاطن إن لما كروشان كرو دولار قاعد تبى بيشوا بقول كرو دولار وصو حروتان منك حرمت بجنب مرك كواسيا كوكا وها الله بكا ما أمر قبل هذيلا بالكود الله هيستو سيدا نما كلي على بوتلان جلمدو فوبلان هيرشابيل يو نما كلي على محوا ما تلا دورو يعني قافر قلبيد قاصة قافر قلبيد يو وحنا كبر ريم ولا ما واهستان لما تود ما بقولون واهس عشيك سياي ما يويسي كلا دريين ما دري نكلي على دري وقلم يلير بيكوتشان أو يلي على جل جل صدح الآن أفرطان مع ملوك روية لمن كانوا قلين وأيو هدي أحمد مدوبي تشريب لفرو وحولي يبرو ربك وصو يا عيسى مد كان بورحة كبادي لفرو وحولي يبرو ربك وصو يا عيسى بل عليك وصو يا عيسى ويعني الشعب كدرنا مجرين مركة وحوية وقلضة لباد وقلضة قلضة صدحات وحوية لمن ما عارفي لأو بكوريا حلبانة حلبانة بقول كيبا تضباطنا بسديته وحوية ما مرقولها سيكي مادين ليس بالك ييريي ضدو قلم ماهن ضدو حقران ايام ماهن إنا يحمل العكس استقاد غاتان بيخبان لبتكي بولبرد كيمت يمتكي حضر كيمت يمتكي بيدبا كيمت وضدو حمقراتها وي او ماشا ليس لقو درولان يقاد ولي يو هاي وريرين هو يبيت لي وي ضد حلبانا ماهن وحلم الدمانو marka waxa weeye kuwaasina lug bay ku leeyeen iyo kuwa badan oo waxa jira yaani gobolada iyo goboladoodu ay nabad yihiin oo ayaguna ka soo horjeeda niman garacsata oo ayaga laftigooda xiriir la leh oo loo hanjabayo milyaneerna way jiraan oo lacag bixiya marka halkanku waa badan yahay dawladdu waxa weeye wax shaqo kuma laha halkankan waxa weeye wasiirkii gaashaan dhiga iyo taliye ciidanka oo waxa halkaysaa qori ah ka wata ومرة محاس تاجن مرة على كبير تاجن يوبارك وسيل تاجن مرة تاجن حضر تاجن بارك يسوع ووسيلك قاشان دقة وسوسياري بعد هذا فرنتي لعلية دولته مدي الجروبين إذا ما ما هي سطو إذا ما معنا ما هي سطو إذا كل واقوبي يعني وأنا كلا في رسي يعني إسكومان دبر لنا كارت دجال سلاكين تلقي تي أول يرجو تقبل يرجو تقبل كعك جلنا ما تجتو وحوي وحنا وكذي عندي يعني وحنا الربع اللي بعمله وسيرده نقول بيلج دجال كسي هذا أو ماشي لقى صور ضغط تقو أو هالك وحكة بقوله تجلس ولا سعرة يبدأ حوينها يبدو قدون كبرلمانكو نمو خف والبوائر أودي رامي ماشي لقى صور ضغط لحد بلوط أو نقول بفرنتي اسم الشعب كوك قادم أيوه وأين السوشياليان قرشو وين بالربع نما كان مشاهدين تا أو هالجرياشة أو جريودي يدوب الكودي للعيي عارين تمسي ودي كلام نتشيل تقول الشيء يو متبان قرر راح بتكسر بالعبي البور يحرر لنا متى كلام يا إلدر
iyo budbud marka waxa la rabaa rag hubaysan oo kuwan laftigooda oo macawisleyda oo iyagoo qabiil ah in la habeeyo oo tiriyo urur iyo tiriyo horir iyo koox la isku diro oo la isku dubarido oo deegaanka ay ku fidaan oo jidka aan dheer oo lahayo la joojiyo may garatay marka nimanka hagadaaminaya beesha lixaad baa koow ka ah hadday qoladaas u soo jeesato beesha ciidamada iyo markay israacaan iyo macawisleyda iyo amisom oo jugta culusa waxa weeye waddanka waa la horay karaa saddex bilood baa lagu horay karaa toddoba meelood ama toban meelood laga galo oo ilaa baalka kismaayo yacni maalta laga soo bilaabo oo dhankan kale looga yimaa baydhabo xaggiisa oo xaggaayo xudug la aado oo xaggaa balweyne looga yimaado oo dhacna markii kaarto dagaali socoto oo dadka macawisleyda la habeeyo oo hori hori iyo xaji haddii aan su-aal ku weydiiyo xaaji haddii dowladda hawsha loo imaday ka gaabiso oo tabantaabada iyo waxyaabaha hadda aad sheegayso oo kale saadka noqoto habeynta ciidamadan macawisleyda ha noqoto qaabeynta dagaalka noqoto baraarujinta bulshada ha noqoto kicinta bulshada ka faa'idaysiga fursadda hadda timid ay tahay aysan ka faa'idaysan oo ay dayacdo soo ayada lafteedu ma noqon karto dowladdu lafteedu inaysan raalli kahayn ama aysan dacal kahayn dib u xoreyn dadka waayo anugu waxaan aaminsanahay magac iyo manfac iyo intaba iyo sharaf way u soo yeenaysaa baleedxudo iyo doqonnimo oo hadda arrinta xamar ka taagan oo kala oo nimankii hore weli joogaan qoladii c b b d iyo qoladii xukuumaddii hore hal tallaabo in laga qaado xildhibaatadana iyadaa 180 soo keentay hal tallaabo in la qaado ma doonayaan qoladii xukuumaddii hore hal tallaabo iyo waxa ay soo dhistay iyo wixii raacsanaa midkoodna ma doonayo marka xasan iyo xamsa waxaa laga rabaa inay qorshe u dejiyaan dowladdu way jeceshahay madaxweynuhu waa rabaas in wax la xoreeyo laakiin habkan waxba laguma xorey karo waxa weeye ciidamo makuu muuqataa fursadan fursad ay dayac gacantida ka bixi karta inay tahay fursadan aysan ka faa'idaysan makuu muuqan kartaa way ka bixi kartaa haddaysan sidaan wax ka bedelin waxa weeye taliyihii la rabay inuu wax hogaamiyo oo meel bada u fadhiisto oo jawhara kala fadhiisto ama baydhabo kala fadhiisto oo halkaa ciidamada ka hogaamiyo oo kan baalkii ka dagaalamaya gadgaduud ka dagaalamaya kan madow ka dagaalamaya kan hiiraan ka dagaalamaya kan jubbada hoose ka halkaa inuu ka hogaamiyo taakulinteeda loo diro oo diyaarada loo saaro amisoonta la kiciyo waxa weeye yaa qor yaa farantii hore macawisleyd la socdo taliyihii yaa macawisleyd la socda iyo wasiirkii gaashaandhiga maxay hagradeen waxba ma hagran nimankaan ma diyaar garoobin yacni way iskaga dhawaaqeen maahamaasanta waa maasa xaaji cabdicasiis aadan kaga mahadcelina guuleyso brother alla ciise wakti fiican ku siiyay guuleyso brother alla ciise maasha allah kaas waasalaamu calaykum halo asalaamu calaykum salaam waraxmatullah magacaad ilkaa joogta nairobi magacaydana cabdifataax wey cabdifataax barnaamijka mala socotaa aha hay barnaamijka hor u gal saaxib cabdifataax adoo mahadsan brother saabato meeshan waxay ana waxaa leeday kaalinta koowaad ay ka socon leedahay horta waa ciidamada atmis oo kii isu joogo ragga reer galbeed oo lacagta ku bixinayo horta labadaas kow waa labadaas u horreyn ku celi mar labaad maxaa tiri yaan goreen magacaad maxaa tiri igu celi mar labaad cabdicasiis maa tiri cabdifataax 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 waxaan ku weydiiyey marka waxaa tiri ciidamo amisom kow hay taasoaas ku waafaqnay hay labaad iyo kuwan caddaanka oo lacagtooda bixiyo meesha joogo waa garta caddaanka labo labaas waxaad leedahay waa dadka aan ogolayn soomaaliya inay xorowdo okay maxaad ku nasbeyn kartaa marka haddaad qolo saddexaad ku diri kartana aad leewaa qolo saddexaadna waxaa weeye siyaasiyiin danta leh waxaa kaloo soo wehlin kara maamul goboleedaha xataa waa soo wehlin karaa oo hadda dagaalka hadda waa aragtay wuxuu ka bilowda hadda sidii hadda iiraan oo kalo maamul goboleedyihii kalena intay dagaal laga bilaabin shabaabka meesha joogay maamul goboleedahan kale usoo cararayaan koka nabadgeliya helayayaan koka maamul goboleedahana qaar baa siday la tahay intayna dagaal bilaabin waxay noqonaysaa ayagana wax badan oo caqabaday keeni doonaan waxaad tiri marka waxaa amisom iyo caddaanka lacagta bixiya iyo siyaasiyiin iyo maamul goboleed intuu waxaad leedahay qayba ka yihin wax suurgala waay waa fikir fiican waa fikir suurgala waay kuwaas hadda waxaa kaloo
هذا وارك تاعه كلا إن هذا حكومة كلا هذا وحال الربا أنت بدن هنا إذا ندور في عن تي حكومة دور في عن كقاعدون ويد هذا مجالوين بالحرية تي مجالوين كاس عن سيف عن هو قوم ويد ومجالوين كاس سيف عن قام هو قوم ويد دي أنا و هذا مغشيت ذكر هو قوم ذكر هذا ساسيرته هاي كم إن شاء الله صاحب وسلام يا قول الصبر الله يعزك آمين آمين الله نفوذي إلهي عن كبرين إن حورين تاس أي نغطو مدى أن لو قول درهيسان أو قولست إلهي كريو أما أصنطا قولست برادر إن ما أنت مرو سيو الرئيس أو الرئيس وزارو هاللي عيار مانا إذا إذن صبرنغنو صاحب كجر أدو ما أصن مقا عادير كجوت السلام عليكم عليكم السلام مقا عادير كجوت يه والله وحان جوا يوكي وحان جوا يوكي مقا عاد وحان ربا إنان كهد لو لبا قدب أوكرا ما قاعد يشيك ولا رأس كسو هنجبعي حب ما قاعد يقوى عيسى جنة قولا يوكي جو يوكي عيسى جنة قلا عيسى جنة قلا يقول هذا عيسى جنة قلو الرئيس وزارة يان مقلينا كو كجر قدك إن شاء الله الرئيس وزارة هل دق قلو يا رالله يا كجر أوكي أوكي الرئيس وزارة هل دق كيسي عرمنا ينا تكلا قيبسان هل دق رالله كجر يا دور دقيقة قور لكن سيدا كلام جنرال واسكو فرين هجيبك بلدويني بولو برتو بغلقي بغلو واسكو فرين وعن قولي وشتنياشا مع الوسيد من كميدا اوكي وقولي بايا برايم سركة وكان برايم زر حمزة السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته تلي وانك السلام يا سكورن سيطاي الحمد لله ريدة جروافي عمها خلالة نبذاري waan fiicanahay walaalow anaguna runtii waa marka koobaad waa idin mahadcelinaya adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahadcelinaya dadaalka aad sameysteen iyo geesinimadiina iyo sida aad waddankiina u difaacdeen ilaa haddana u difaacaysaan taas waa muqaalkii ra'iisul wasaaraha halkaas aan gudubno magacaada halkaa joogta brother waa ii sheegtay waxay tiri magacii aad tiri ciise la yiraahdo janagale lu you can joo ciise hor u galbarka barnaamijka walaal ma san tahay ruujaruur ma san yahay yaani waa dhirigelin fiican oo ka hadlay waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo kala ah qodobka maxbuuska xabsiga ka soo dhahan jabaya iyo qodobka dib u horeynta waa garta waxaan rabaa inaan kor maro maxbuuska xabsiga ka soo dhahan jabaya xasan daahir waa dambiile waa criminal waa fikirkan xun qawaarijta ninka loo keeno waa asiga sax marka dawladdu nin dambiga uu ku cad yahay inay xabsiga ku haysa waa qalad waa ku qaldan tahay marka anuu waa garta marka xasan daahir aws waxa leedahay marka in lagu hayaahay waxay dhiirigelin u tahay in nabadgelyadii aysan dowladdu lafteeda daacad ka ahayn oo shabaab ay qayb ka mid tahay aad iyo aad aad in lagu hayo waa mid aad sheegtay marka dowladdu waa inay ninkaanu ay soo afjartaa ay yacni xukunkiisu uu leeyahay waa argagixiye inay xukunka dowladda ninkaa xukunkiisu ay marsisaa u dhiilahay waxaan kaloo ka hadlayay qodobka dib u waa laakiin xas daahir haddii hadda uu asagii ka soo hanjabayo uu dhiirigelinayo xagjirkii dhiirigelinayo soo asoo banaanka joogo xor lamid ma ahan oo falku roo sameynayo xurid la siiyo soomaa lamiday tahay soomaalin oo gunimo ninkii fikirkan keenay inuu fikirkiisu maanta umada lagu laayo ninkii waxa la qaadan kara ma saakiinta la soo qabtay dhalinyarada la soo qabtay in yacni xukun la marsiyo asiga ninkii fikirkan keenna uu asigu yacni xabsiga ka soo xandhijo waa gunnimo waaye ee soomaali u qaadatay soomaali marka waxaa leeyahay tan xukuumadda waxay ku tahay su-aal ku tahay okay hore u soc marka taas ay waxaan kaloo ka hadli lahay qodobka dib u xoreynta kolley anugu waxaan halkan baraarujin ugu jeedinaa dadka matela ee bariga galgaduud gaar ahaan ceelbuur iyo galareer iyo jacar waxaan dhihi lahay matelaad kuma haysaan xildhibaano kuma haysaan iskutashta deegaankiina horumariya deegaankiina cadowga ka saana dhihi lahay waa gartay laakiin abaabul dhan oo beesha beelahaas aad sheegayso ayaa socda iyo beesha hirshabeelle degta beelo dhowa abaabulayiin oo kacdoonka duwaa socda oo qoloha ka harranaysa ma jirto laakiin ma isleedahay waxaa jira oo maasan tahay waxaa jira sax waaye way jirtaa xildhibaanada beesha bariga galguduud degta inay yacni qaarkood yacni ay dib xoreynta horkacayaan qaarkoodna ay ka cagajiidayaan sababtana waxay tahay haddii deegaanka uu xuroobo kuraashtii ku waayi doonaan marka waxay dantooda kaarka ay fiirinayaan in shacabkaas baaba oo dantooda kaarka ay ka jecel yihiin marka waxaan dhihilahay beesha waxaan dhihilahay marka siyaasiyiinta laftooda qaybi ku leeyihin leedahay marka in dib xoreynta ay hakad gasho sida banaan barrati madaxa loogu fadhiyaa ma kaco okay waa fahm si fiican waxa waaye ninkay dhaqanka si waayeen dhaan musawadiya haskutishtaan dhihilahay dadkaasu deegaankooda raa curaystaano waa kaasa walaal waa maasan tahay aad iyo aad oo maasantahay halow asalaamu calaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا عذرك يا جود؟ عبد الرحمن الشيخ محمد علي وجوجا سويدن. عبد الرحمن برنامج ولا صوتها؟ تفي عنا ولا صوتها. عبد الرحمن برنامج خروج المحيا إسلام استأكل أيكون عنكر أمي وهرو سايكران أصله وديدين دي بحرين تدل ك الحرية اللي قف إذا استو كعذون كان بلش أما كعذون كان بلش أو هذا كعذون كان بلا حوج قص الحواء حول قص الله هي أدلها. نيو أنت فكر كي قلت إيه هاي أو سياسة أنا ما كامرت عن إن إن ديو واحد سلي هاي وصدح قراءة سلي هاي ويكسو هاد جدا. واقف. قروين وقروين سياسيين أو ثم عدي مرحون لقى شيء يجي ما دام أي وحساس قرون وين أو أي هرقل سعون وين بيوحي سليين قروين كان هاد الجوجو هل لقوا يو أو مر كامارت هل جلافي وقروين سياسيين أو ده ما قاعد بنا وانا بدي نروح بتكلي راهو. واقف. أما كوي كسي هري. مركا كواسنا فكرة حتكون سبيكر تام مركا إني قلوين كاسو ديدين إن هالجن كان جولست حتكون سبيكر تام مدام على سياسة دوقة جراد لا لا ده بدك تقدر ما بكرة عايز ده لا بقى رينكاس وسيو هاي وريك من ورياش الصوماليات أو أنين وين أو مركا عم أت وقيمة أها هذا زغترة أو مركا مرت أفهيم هذا أو هذا لا حزب جلاد جولست سياسة دلوق جولست أها أو مر والبا مركا مرت مرت tay maxaa jiraa dalil iyo u soo jeedinaya marka maaratay taageerayna in marka maaratay xildhibaan aha oo aan ku soo socdo qolada labaad oo marka maaratay xildhibaanada oo ayagana oo marka shabaabka iyo qolayinka algagixisada ah oo la dagaalamay dowlad dagaalka ay kula jirto mar walba marka maaratay ay soo doortaan oo ay soo gacameeyaan oo marka maaratay ay garab ka soo siiyaan oo ay saa ku soo riixaan dowladnimada ku soo riixaan si damahooda gaarka ay u fushadaan يا إسلام شقين يا مودة إن إزجرب سين يا يجو كرارت الدون لكن هذانا هل مل هو ذي شون يا مركا مارت إن دوردن أو مركا حس الشيخ مارت مجلة فيه أو سمع دي الغوص لوندي أو وحقبت كذي للي يستصو كلام كمان والله أديك هذا ملك الكوسها أن كويدي كعلون كان كعلون دوردن سمي سمي كعلون ايه كان صدين ايات تاني كاتمين فالعليه كاتمين برشادة وقتا عم تعال حقلو اوكي اوكي عبد الرحمن دي يوسمرك سؤالش عن كوي ديك وكادي عبد الرحمن ايه فهديد حكومة دو فالعيكا فايد سويس محيش هابد عن تا حد يبا كفا ايد سويس فرصة دان غالقة او بدادكي برشادة دام الديارسيين حد يبا كفا ايد سويس ايد لفت الشاب غيب كما ايد لفت الا هدا بلوغيا ديري هدا بحلوغيا ديري كان كو hadda waxa loo gaahay xubnaha kamida dawladda inay yihiin shabaab in visa loo diiday oo xantaas waa jira waxaan ognahay xabuuskii shabaabka ah oo ka soo hadlay soo dhirigelin shabaab dhirigelin oo u muujinay dadkii la laayay inay dhibaato ahayn oo maxamed sabar la jiriba arintaas soo lafteedu marqaati ku kicimeyso dawladda ku marqaati furmeyso inay dhabka ahayn halka ay u baahan waxa aan ka jeclaan yaa ninka adeesanana iska fogeyn anada nabada nool miyi waku sheega laakiin macnaheedu waxaan ku yiri waxay tahay oo aniga cid aan taageera ma jirto runtaan taageera wax dheeraad nabada nolba haday run sheegaysan wax runa ka sheegays waa sheegayna xukuumadda hada jirta wax qaladkeeda wax runteeda ma sheegayna taariikhda xuseeyso qol taariikhda aniga laftigeeyo nabada aan ku noqdo marka aan ku noqdo saaxiib sidii xasan sadex sano barka dagaal ku hayaan ay maartii sheeg nabada maartii 10 sano dagaal ku hayaan ay nabada nol aan ka gudubno saaxiib laakiin aan runta ka sheegno in aaniga qosoo hada marro dhageysan أكسيه سوى كسينه أدون طالما رافيري أدون وحالي رذا قف قف فكر كيس ما أنا بكبرسنا ورعديك فكرة كبرسنا أنا وعن كاره وها عدهم تكشجر أنا كشجرين بهاش هذا نريد نقول مصر السياسة دي تاجنتها هذا هذا تاجن مسؤول مدعونا محاك وها كاقدا محيين سوف فرصته أنا كفاية استمع هذا كفاية استوى استمع الشاغيد أنت قال مركزي وجانس كسينه جانس كي ميسي سيعقوا عليه قال معويس لي حد ما بلاون صار شيء لكن واحد وكر الدنيا هاي واسيلن صار صعبة معويس لي وهي كأس عاصمتي والأوجي هاي شهر شبيلة خاصة شبيلة ده حي أي كبلاوة تبيش هو اللي جاب بلاوة تبيش أسئل
لكن دولتي هوري مرحبين مع عبد الله فرماجو أدرك إلى سبحانه وتعالى خير سيو نفي عنه وها لكن ده كل شيء قيني قرب ميسن كهل المعويس لي ويقع عم بذحيان لكن دولتها هذا جرت حكومة هذا جرت مركي إيرتي جانس كي هوري وفائد ستي قرشي لي أو سياسة دي أو مركو هرب كل سنة جانس كي صوب بحي كمسر كما لا والله بينين مركا ما حكوا دليل إنه إن الماء سياسة دي ما جدنا هي لكن ماشي أنا حكوا قط ما حواي ولا قام بدحي مع وشلي وحقام بدحي نظام كي هرو وجري هذا النظام كان جرسه وكفى إذا جانس كاس وين مركا علده ما هذا وقت جواب الدقات بحساس ليه هرادو قد جواب توا جاء وحواي محصولنا ما به هنا بهذا الشقين بلشدي مع وشلي وهذا ما يربح قيلة كسويرس بالي لفته ما أرسنا حملي دولة الشر إلا هيان يو يو وذا تشي مغضى نما مغضى صعد كعيد ماذا لفته يو وصعد كعيد ماذا يم عسليدو من نوع عدا مالها اللي حري لفته حبه نما ملوس ل سمايو دولة ديني تكتو حملي دولة حماية تكتو بلس كلا سمايو بحاس معه هذه كوم وضح كوم وضح مجرى إيشك معاون اللي جيم مغضى هاي مراها وحلاقيها على سكو تي في وحنا وضع والله سكو إمارة ميل وحنا إمارة سكو تبين مهنا وربعين أنا وحنا والله صلنا فيه والله وربعين أنا عارف مين أنا جوجل ماركو ما فهمت وربعين أنا عيد وربعين أنا في وريك ولا بدأ هذا وحنا كودينا دقيمين كل حري دقيس ولا عظم هاسن دقيمين كل حري ما مل الله دسي بوليس بالله دسي أبني مالو سمي برشيد ولا الله الله لقط بينا دتكي دب أما لقط سمي مارتي وعي قل الله سمي ناي ولم هي سام مو قال الله صار له بعيا برشيد هوش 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 استمر كاس نوتو قدامنا موقال كان نغا وسو صار رديسو قدامنا سعت موقال كان نغا وسو صار لكن وان كو شيغا تاكلي معنا ما سمينيس كفر مكو سمينيس باهدا كوين اجرت واك ما علنا دوت في انا سمين الله قولوا ما سنت قولوا سن كل برادر ما قاعد لك جوت هلو السلام عليكم ما قاعد لك جوت برادر مقعي هو عبد واحد او جوق مغالد مقدش عبد واحد برنامج وسطها سيفعل هروق البرامج عبد الواحد الله ماسن برادر أرتوك سلامة يا عدي تي في قيو الله كاقا سهل ورسو أدان كاذا الموضوع أنا وحاسلة يا صاحب عقبته هو يبدأيهين دادك يقول رئيين ويت المامين نما كان معوس لي ذا أنا دولد هرقي دولد دم من معناها وحواي إن أبالكوا ملها وحاء مع لكن تيجي بعد هذا الشباب أي كلا كل من أيام معوس لي ذا أبورت واضح مركا شو أيش سوي دين ترى مركا وحيت هاي إن حكومة عصب ما كفى إيديس كم فى إيديس إلا هذا حارقنا أفكهم بيكهد لايان وح أكشنا أو عنك هاي النمجرتو سببته هديتها وحنقو عضينا إني سكفى إيدي سوحيتها وحي هاي دجالك إن جوالله بدن وكبلود إني سن معناها الدولة دودين وحكو جانس الدجالك أي مع وسلي بس أيهين أتكو جانس إن حدي دولد أي coordination وضع أو دجال أي دولد وضع ويهاي جبوين كوكا بلاولها باي بقولوا كبلاولها مدو كوكا بلاولها قل جدود بوكا بلاولها دجال مدي سنبو نقولها شمل هذا الحو كبلاولها يدي دراس لهذا برنت يدي دراس لهذا هاي يا حقل دعينا لهذا هاي وحقل دعينكوا مصحهم حكومة ده أول داس لهين بالعادي وسيكورتها والله إني وح وهر يا هرتة أو عقبتك وأوحى وعي مع ملظة قبل لظة مع مل قبل يديه ده كل سن دنت شخصي قا واجرت مع مل قبلك ليد يكون غاي صور لبين ما هسي الشباب أو كلا لو لح سات ما إنه لح سات ما صما هدو مع مل قبلك بلفتي زديدي ها يس of course براو وإلا لح سات ما وعي هسي الشباب لو لح سات بعد مسؤولية بعد وحاء مسؤولية دل بعد وحاء له لمن كحل دبان نضاء أو
oo kuraasta xoog ku soo qaatay lacagta oo qabiilka magaciisana haysta dawladnimadiina isbaarada u dhiganaayo oo dawladdi dadka ka xigo hadda Soomaali hadda dagaal ma ka socdaa ummada Soomaaliyeed oo dhan ma dagaalka Cawsleyda ma socdaa ha baarlamaankeena fasax waay Yurub iyo Ameerika waxay jiraan Afrika ay jiraan dalxiis ay jiraan halkeen beelaha dhigriya waxay ahayd in beelaha dhigriya u tagaan ha bravo aniga boqol hadii sisan ku jira oo nabada ka riixin oo hawshas dhigrinin oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda oran ayan hawsha la wadin soo lafteedu dhinac ay ka dusanta dawladda xageeda Soomaa hanaanka dawladnimo ayaa dhinac ka dusan soo lama dhigi karo ha dhinac buu ka dusan yahay oo waliba waxa dunsan baarlamaanka wuxuu ahaa inaan la fadhixin waxay ahayd inay soo saaraan go'aamo soo saaraan waxay ahayd xukuumadii ayagaba inay si u shaqeeyaan oo maaragtay mas'uuliyadda oo macnaha ku wajahan waddanka haddu xaalad aan caadi ahayn ku jiro lama fasixi karo baarlamaan lama fasixi karo guddoomiyaha lama fasixi karo bravo ha aad iyo aad waxaad aad u maasan tahay aad iyo aad u maasta abdu waxaad kaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliyan ku sii aad u maasta brada guuliso okay alla is ma sha Allah mar uu maanta ra'iisul wasaaruhu uu hadlayay wala hadlay maxaa la yiraahdaa ciidamadan maxaa uu keyri marka labaadna waa idin hambalyeynaya runtii waxaan idin leeyahay hambalyo waad adkaateen waad guuleysateen Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa runtii ku deesha aad mudan tihiin waana la idin ku deynayaa taariikh baad samaysteen aad iyo aad aad mahadsan tihiin waxaan ballan qaadaynaa dawladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii ilaahay yiraahdo oo wada shaqaynayna waxaan rajaynayaa ciidankana sidaas aad iga gaarsiin waad igu salaami waan idin garab taagannahay waad guulaysateen waad adkaateen waad jihaadaysaan mujaahidiin baa tihiin niyad wanaag ha lala yimaado dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaac waa mahadsan yahay rasaaru magacaad halkaa joogta brother salaam aleykum waxaan joogaa Nairobi Faaisa Faaisa soo dhow raallaw habeen dhowna waa isku baxnaanay adiga Faaisa welcome welcome saarafta hadii lagu dhiibayo dadka waa ku kacdaa Faaisa waa runta waxyaabaha runtii waxyaabaha ay u muuqdo dadka inaan iska qoftan inaan iska turwaan aad ma jecel waqtigayga hayga qaadan aan hadlo ma qaaday si fiican wadal u dhibaa waa ka xaalad ku siinaa inaad dhibaa aan daqada kala ku siiyo dad doonte ilaa aad ka dhamaysato waay aniga ma hana walaal horta waxa waaye waxaan waa shicib dhibaato ka dhargay falkaana qaraxday waa garta annaga een dawladna ma arinta kama dambeynin qof kalena kama dambeyn qof kale adiga markaa adiguna waa ka difaacaysaa neefta kugu dhagto ilmaha laga qaato lagu qarxiyo eelasha laga duugo waxba lagu sameeyo xaqi baa ka soo baxay sax ilaahay baana xaqi ka soo bixiyay sax aniga fikirkayga ani ahaanteeda waxaan qabaa in hadda ciidamadan ninkan odawaaya iyo ninkan xunka oo TikTok iyo waxaan daba socdana ay dhibaato uun u daba socdaan waa garta oo dad wax caawinaya aysan jirin dadka shicibka ah waxa waaye horta dadkan way dhibaatoodeen way daaleen way rafaadeen haddana iyagii baa ordaya ciidamadeenni hadda fiir walaale ciidanka qoladan nala joogto admis ninkii amarka siin lahaa oo dhaqaaqa dhihi lahaa waa buurihii fuushan muxuu kuu qabanaa ay sheeg marka askariga xamar taagan ugaandheeska ah oo lagu soo diray lacagta inuu adiga kugu qaato uu fadhiyo hadduusan dagaalka kula gelin muu iska tago sax marka waxaad leedahay muu iska tago walaale yaad isleedahay dib xoreynta lidda ay ku noqon karaan oo kow iyo laba iyo saddex aad tilmaami kartaa adigoo maasan oo caawa larabaa baltaarad waxay xusi doontahay faaisaa sheegta la yiraahdo maya walaale dib xoreynta horta waxaa liddu ku ah wadamada shisheeye oo dhan inaan xor noqono ma rabaan kow inaan sidaan isu haysano oo nolosheen inta aan ku dhammaysanay rabaan xildhibaanada inaan nabad helno ma rabaan labo haya oo maxaa yeele haddaan nabad helno oo lameel ilaa waqooyi ilaa koonfur laisu tago qof iyo cod baa noqonaysaa aniga qofkaan rabaan dooranaya
اكزيكتيف شغل دولس هو مرك شغل شغل رك شغل شغل الى شنو كسوعي السياسيين بس لو هذا شقيستو اوك ها ولا على السياسيين دولده هل ديبانه قف ولبا ديغاغو ربا ولا له انو كنولاده اها حدي اديك ما انت لو خريو اها او سياسيين جوغو كلا لغا ديغو او قف اي اد لغا ديغو ها سو ادكاغو كوم ديغالميسيد اها danka kaaya dadkii haysan jiray oo ab iyo ab u haysan jiray shicibkii baa ka kiciyay hadda sax oo milkiyad milkiyad siyaasadda ka dhigtay milkiyad siyaasadda dalka soo arkay ninki wad fiir ninki 10 sano wadanka haystay magaalada u dhasho cod ka soo waay kumar rabi yaala dha kumar rabi inta ka badal igu ma kornoolaanaysid sax ani marka xil dhibaanka firimbiga ka dhahwatay oo in baarlamaanka qasunaaska haddii imaado warku kuma dhahay saxa wala maashi aan kuma rabi ka dhilaa buuid markina la gaarno yoolkaas inaad gaarno jidiista waa isla fahmay taas waxa marka waxaan ka baqayaa aniga waxa sheeda xil dhibaanka ee dawladda saddex aswaad saddex ma rabi inaan nabad noqono ama soomna ma rabi inaan noqono kana asatana ma rabo inaan nabad noqono daawada dhacday ee raashinka dhacay noo keenan ganacsada waa qofti horeysa ganacsada ma sha Allah ganacsadan waa qayb ka mid ah dadamada nama ani ana taga meelaha ma rabaan inaan nabad noqono daawada dhacana waa naloo keenan raashinka dhacana waa naloo keenan dadkeenina kansar ay wada dhameeyay daawo aan ku qalatigooda la ogeyn raashin aan quality-gooda la ogeyn wadamada raashinka ka dhaco dhanba inta jawaanada loo soo bedelana loo keenaa sax dawlad ilaalinaysana ma haysano dawlad inaan noqonana lama rabo aniga waxa ka baqsanahay dadkaas hiiraan iyo goboladaas ee galmudug in dadkan daba socda inay dadkii tirakoob ku hayaano ay naga wiilasha yareerka naga dhameeyaan ama ka cabsaraaya aniga waxay xoreeyaan iska daay marka rajo weyn kama qabtid waxa leedahay fursad aan dawladdu kama faa'iisan doonto in lagu guuleysanaan uma ekaalay sawir saas ku moosoma ma rabtaba in laga faa'iideysto waan ogaan doonta axmed hadaan dhimanin waxa dhigi doonta faa'iis maxay sheegtaa waa caawa taariikh hadalkaas meel ku xareysan yahay caawa halkaas uu kaga xareysan yahay rabta weyn waan idin salaama waa guuleyso ama santahay aad iyo aad ma santahay allah isma sha Allah guuleyso waxa arkayna dadka Soomaaliyeed in jabeel runtii ay muujinayaan halo salaam aleikum halo aleikum salaam wa ku salaam masul magacaada marka adigoo maasan magacaygu waa yusuf waa ninki maalin dhaweed meesha ka soo hadlay waa ku salaamayaa adiga iyo umada soomaali bana la soo hadlay dadka xusuus ma jirtee yusuf barnaamij hor u galay dadka baaysan waqtigaada halka joogta magacaada halka joogta yusuf mareekanka kimya mareekanka jooga mareekanka jooga waa aniga reema si gabay anigu waa soo koobaya haye harugal marka waxaad leedahay dhamaanta balgal insha Allah ninka la yiraahdo in wadanka la xureeyo saddex qolaha diida fahmaan waa garte qolada koobaadi waxa waaye doorasho qof iyo cod dadka baqayo oo naftooda iyo sharaftooda ku kalsoonayn koob waa siyaasad waa siyaasinta waa doorasho diid waa siyaasinta waa siyaasiyinta ninka la yiraahdo ama xukuumadda hayaano ama ka baxaano ama baarlamaan ku jiraane ee dadkii 30 sano ma haystay koobka koob he labo number 2 gamerka number 2 waa amazon waxa waye lacag bay qaataan dhibaato ma qabaan dawladoodu yaa lacag ku qabo dalkaagana cid ku dhisin maayo ma fa waa laga shaqaysaa anigu hadda kambari aan ku shaqeeyaa oo baabuur wada kambariga inuu tuma maraw ma fa waa gart sadax qoladi ciidamadu ka socdeen mid ka saddexaad waa qabyaalad waxa la yiraahdaa qabyaalada mataqa mid ka saddexaad qabyaalad waaye taa kuma xisaabtamayaan dadkani haddii wadankani xur noqdo qof cod baa la aadayaa xukunka qof waliba qabahayo marka dad baa waxay doonayaan in dadka ay yara ka hooseeyaan ay ku tuutuunsadaan oo ay dibaan marka waa wax isku dhabaya laakiin anigu saddexdaas aan u hayaa waana aragtidayda boqolkiiba 80 taasaan hubaa amazon horta meel iska dhig militarigii soomaaliya jooga ma dagaalkana soo geliyo 30,000 oo askari aan mushaar qaadatee dagaalka ma la soo geliyo waa su'aal aydan u baahan jawaabteed inaad ku jiraan suurgal waa soo geliwa dawladda ka ninkii
ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo maleeshiyada xamar baa lagu soo kiciyay ma la hoggaamiyo dhinaca dadka carara iyo laga soo kiciyay iyo xaaji calan iyo oo ninka la yiraahdo kaaran laga soo kiciyay ma ayan la raro ninka la yiraahdo hadda masaajid cali kiriyo loo bilaabo yacni uma socdaan ma faan waxaa soomaali waa jiraada qof waliba meel xun ay xoog leedahay ninkaasoo ninkaas ma faan waa sax marka dadka waxaa doonayo inay dalka sii joogaan nimanka siyaasiyiinoo hadda fadhiya ama hor ha uga tagaan ama hadda ha fadhiyaano sababtay tahay bulshada kalsooni kama haystaan taasuna waa boqolkiiba boqol shabaab buuro ma galaan godad kuma jiraan waa niman arkayaal wato waxa la yidhaahdo hadda laba ree saddex reer ala dirirto hala dirira sareemaan iyo xawaadle ma fa yaa waa ilaa kalala dirira anuu nin mise gooyo caadheer iyo ka yimaadaana ilaa ninka la yidhahdo xaladheer waxaala waa isl marka waxaad leedahay beesha uu cisle maxaa aamusiyey marka maadaama hadda aad xogtina haysa nagu cisle ah taasaad noo sheegayso dhibaatooyinka dadka uu saamaynta badan dhibaatada ugu badan ay ku dhacday ayaa beesha uu cisle ay tahay madaxweynuhu waa kasoo jeedaa sababta marka adiga hakaskaad gelisa maxay tahay hakadkaas gelisa oo dadka u doomariy hakan ku doomariy waxaan hakadka u gelihayaa dadkan waxaan beeshayda iyo beelaha kaleetooda weliba gaar ahaan hawiya gaar ahaan aad gaal daacad kama inay dagaalamaan dooni maaya muridiloodaan nahnay waayo dalkana waa hogaaminayaan dalkana ayaga hogaan u ah oo hogaanka dalkana waayin daacadna kama aho dalka inay badbaadiyaan dhibaatada ayaga caruurtoodii guryahoodii ku haysata ay ka bixiyaan xaggee la aadi doona marka ma sheegi kartaa marka dadka soomaaliya horta adiga ay maa aniga 13 bisha xamar ay ku dambaysay waa weliba dalxad ka imi haye anigu xoog dhal ahaan haya marka nimankani ma ogolo sababtay tahay kursi heli maa wallaahi inta noo madaxa inaan hal cod naga helay sababtay tahay waanu barannay waa isbarannay marka waxa keliya ku raac waxa uli walaa aali xusaanu marka cawir kuma saaro xeeba adigi jirtada caamir kama yeelo oo waxaad intaa ku guridaa meeleedka caymayn runta iyo ninka la yidhaha kursigaas ay arkaya cadale ilaa iyo xaradheer inta ka dhaxday argaalnin kumata cadale magaalada cadale oo boqolkiio mid camar u jir iyo xaradheer inta ka dhaxday heer nugmada ma aragta waa isa duulay maya hataa saasa dhina hataa ilaa jidka xeerta ku soco ilaa waxaad hataa cada ilaa waxaad hataa ceeleer ilaa masegawaatag waa abgaal kliya hidegayso intay taan u sheegaa oo dadka cadale waxa waaye degmada cadale ay ciidanku fadhiyaan waxa waaye masaajid cali guri rumugood hilola gaab masegawaad galqaad ceeldheer ninka la yidhaahdo hawdley gurdiir xaraley rist xaradheer marka abgaal ma ugu raba marka in dhulka loo xoray u raba marka oo soomaali kale u xorayso asiga uusan xorayso yaanu malayha ayaae waa horaana u sheega anugu dadka iyagu waxay doonayaan inay daaro dhistaan afarafar naa guursadaan oo meesha u qaanda isku argiyeen marka hadda waaye daarta aad dhisato ma ku nabadgelaysaa iyo waxaad sheegayso ma ku nabadgelaa daanta daar dhaar dhisato shabaab ma ku nabadgelaysaa waaba haystaanba na dulaysteenba waa na dulaysteenba wayna haystaanba mayana kici maayaan sababtay tahay ummaddu hadday uu marada ka hadlow dadku hadday madaxda ka hadlaabaan de ma hormaraa waddan kasta madaxdiisa hormari iyo magaalo kasta fiiri yuusufo fiiri hadda saad ii sheegayso waxaad tiri madaxweynihii ayaa maskujifoosana madaxweynihii dalka hoggaanka dalka adinka ah dadka ugu tirada badan soomaaliyaad kamid tihiin dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhacday ayaa tihiin shabaabka u geystay ayaa tihiin dhulka ugu buraaqada badan qeybaha ugu buraaqa badan dhulka soomaaliya degan tihiin haddii intaas ayba jirto oo caasimadiibaad qeyb aad deegaanka kamid tihiin waxaasoo dhan gogol soomaaliyadaa tihiin haddii aad hormuudka soomaaliya aad tihiin haddana aad leedahay dhulkeeni annagu waxaan rabnaa inaan sidii doolsho xorriyadda iyado doolsho aad noola keeno ila xorriyaddii doolsho laguma helo xorriyadda laguma helo dhiigadan u daadin laguma helo laakiin dhiig inaa u daadisaya lagu helaa laakiin laguma helo doolsho iyo maarata malab ayadoo ah lama helo ayadoo qaraar badan wiilal ku dhinteen ayaa xorriyadda la helaa dib xoreynta maanta waxaan taagan tahay haddaan abgaal cusmaan nahay oo hormuudka soomaaliyeed nahay oo gugur soomaaliyeed nahay inaan gacmaha saarno fiirsano cayaarta socota waa kuu soo koobaya haye wuxuu yidhi haddii budul shugo oo bukana wado bariisada hore bur ma dhoofta yacni xoolaha haddii nin yiitaa oo luka jiisaa oo ninka la yidhaahdo nin hugan oo mara hugan oo ceelka oo kaalinka u tago ninka la yidhaahdo biyo ma cabaa dacday cabaa waa inaan run isu sheegnaa moogta marka meesha dhibaatadu ay naga meesha ay dhibaatadu naga haysato waa halka ninka la yidhaahdo
إننا حرين ما يسوع ماشى سان الله يسلف فدا وحنا أنا ما أنت أنت كشيء غير أنا أنتك الجمعة يعني تبيه حوال وهاي كان أنتكالك نك اللي رادو لم بودلي هي وهاي كان نك اللي رايح صومن هي عدة بعد جري كان بعدنا وهاي سلاسكلي هي بودي ما كان نك اللي رادو هذا رأي ألف وين هي نك اللي يجي وفقه هي نك اللي رادو دري هي نك اللي رادو دع ماشى سان يقصوا سيرات مرصد يسوي مرصد ما يك هذا وهاي سلام ما يك هذا تعب كان ما يك هذا نك اللي هذا يعني waa gartay barka beelaha kale saruur ka waran oo asan xardheera laga haysto iyo Saleeman ka waran murusade ayana ka waran rajada aad ka qabtaa intee way laagtay ayaga hadii abgaalki sida hormoodka laga rabo noqdo la rabo gacmaha isaartay ayana maxa ka soo maxa ka filaysaa ma wax fiican ka filaysaa ma soo xal leedahay sida xawaad la ayagu noqdo doona sayid ku leeyahay anigu waa soo kulaanu nin khadiir ahaanahay miiga ku dhashay ku koray inta ku gaaray ninka dheeraado waa dadka waana qaanaa anagu hore aanu galnay hadaanu anagu hal beero weeyo beesha xadigaafa laba jeer aan galnay oo nala ku jabiyay oo dee koryo bari nala kaga soo duulay sidaan maanta hadda halkan ka sheegay marka nooma afar wiilo isku hayaa ku dhimato marka hadii aan Soomaali kale aan gaaran helin nooma naga cidna noo gurman maayo marka inaan dib ugu laano waliba jinfadaydu dib ugu laato anagu diyaar uma nihin hadii murusada keeno oo nimanka macalin idaawo fudud iyo boodi iyo iska keenaan marka waa la kowsay laakiin dib marka waxa la xudiidka aan leena xaq halaga keeno dhinaca samursaha ka keeno dhinaca xawaad waa ka keenay dhinaca samursaha ka keeno dhinaca kale sarro ka keeno halkaas isku nimaada leeda marka Saleeman iyo Saad aan isugu imaano hadii la keeno cala farax hadii la soo gaarsiiyo waa galcad uu qoriyiisa muraarada dhanka macaan ee ka macaan ee degan yihiin oo caws weynan ta keenay kala kowsayna rumugoodi hilo la kamna anaga ka yahay oo daawud u garay isaaq daawud u garay marka nin waya meesha dhacday kuwa niman doora shabaan xasan adeerkay xasan iyo dadka la joogaahi iskuma kalsoo may hadda jaaniski ugu wanaagsan ayaa bani aadan helay haysta xasan laba jeer oo madaxweyne soo noqday oo waa markii labaad ciidankii uu haystaa waliba 5,000 oo askari oo tababarna meel fadhi lacag iyo ka shubiyo wixii lagu haystaa lagu anigu waa soo gaban gaban yahay iyo lacagta ka shubiyo xasan gashay dagaalka kuwa askari ee tababaran ee tababarka adag haystaa wadanka alla isa masha allah yusuf sida soomaalnimada le oo dinida le oo runtii xalbu sheegtay runtii waxaan u qaadanayna hadalkaada inuu yahay hadal dhirigelina kicina iyo baraarujina waad ku maasan tahay allah ku doosay degayso habo galcad waa ka fakara $80 uu ku taga $80 mafan xamar raad 200 km ay ku jirtaa ana waalidkay degayn oo tag marka galcad la sidoo marka xamar ma ku jooga marka iyo xamar inta ka dhacay la gaaray dig waa fahamsan xamar ma ku jooga marka horka boosaas larka boosaas laga keeno oo 800 km iyo jirta $45 uu ku yimaada ka xamar laga keenana 800 uu ku yimaada hadii hadalkaygu been noqdo lambarkaana wallahi wallahi arintaas ay tahay arxam badan booy waxyaabahan meedi waxta warkin saad noola qabsta allah ku dhowr marka dhibka intaas dadka ku jiraahay marka waa adaabtaas aan ku jirnaa ninka la yiraahdo haddaan kacno koofar rumgoodi albacad iyo lagaab iyo dhinacan daawud ku jira haddaan la xeyn nooga imaahayaan ninka la yiraahdo murusada ceelbu iyo diriya tawfiiq ay nooga imaahayaan hadda xawaal la dhigay soo xuleeyay ninka la yiraahdo ceeldheer hakeerayo dhinacan ay kaga maalib la haystaan iyo diriya saruuq iyo Saleeman ku haystaan ka imaahayaan waa gartay dhinaca jidka hadii la fiirso jidka laamiga xaggiisa xawaadle xuduudkiisu magaalada uu ku egyahay xawaadle way keeneen xawaadle gobolnimo ay qaateen gool la yaqaanay iska fureen laakiin waa darab xaar ka dambeeyayo bika la yiraahdo laakiin xajisirta in la xajisirta meesha in lagu nigaado la xajiyo maamul laga sameeyo ciidanku amniga dadka magaalada sugo ayaa loo baahan guul laakiin lagaga dambay guldarreyn noqotaa guldaray nagata waxa uu geeyay lacag qaadama dheer ma magaysan nimankaan waxay haystaan shabaab logistika ay haystaan waa dad tababaran waa dad ninka la isku tashan xawaal haday balad weyna ilaa iyo buuro kurtiisu furaan waxa buqa looga imaahaya iyo bakool dhinaca bakool ninka la yiraahdo dhinacaan waa isla xaqiisa rabaa laga soo gaaray murso waxa iyo jidkan jayga laga soo gara oo ninka dhinaca maxaasa marka waa in la helaa garab gacan sii waa in ay helaan marka hadii aysan garabkaas gacan sii aysan helin oo culayska laga qaadin dhibaatadu saf ballaaran oo sida hogan rooba oo isku xilan
حوالي إيو نكا ليرا عايد إيو نكا ليرا دو نكا ليرا دو سليمان إيو سارو إيو نكا ليرا سعد أو سعدة تدبلا عقو كانا أنا يوم مرصري مرصري تدبلا أنا وعايز له سوء ديبا وعايز له داود هود ديبا يرتابك نكا ليرا دو باب الحنبا وليك حقها يوم ما يوصل مرد وليك أهلا قويسين جوه لكن نمان كيو وغوينا دكا أنا كان إنت كأنه هو يتم وين أكون شغل نبى كنا لا حرام يرجع هايستو الحق أنا هايستو بقى قبل أيه دك لامك جد كدكي سلامك جد دكي سايستا أنا كلا يرجع دبوري هايستو يعني كلا يرجع ولا ويني يعني بلي دغري يرجع هايستو أو بقال هايستو ده كلا جوي الحوال كلا عسوا ور ور أدي عجيب وارنتي وح وفكر في عواي وحين لكن رجع مكيف تعمد رجما كغبتا اني كو غورويسان اس دلالكان او فسدان ايسن بس قساري دون رجما كغبتا ادو اب قال قبيل كتا قبيله كسوتوت او غودو تبل حق الدولده ما يوا حكومه دو رجمال وحا وري نكا لا يرادو ا اودو حد كو غسوري نلا سو ددن نيمو كو دفتو شي هذا ما غف قف كو و هو كو يمي دا لا سيريا ايغو ان ديكلا ما حالك سوق هورتا ودان ودمدا ره غلبيت كا جوجتاي ني ولاشي لي كاي كو كان ترغني ما يدن ني ما كسوغيسا وا ما يسوما و دين هاني اخلاق هاني دمي هاني و دينتو marka hukoomadu kaasay lamitaay sababtay tahay waxa waa ee ninka la yiraahdo hukoomadu say ku timida iyo isan qarsiga war niman ti diida hal sano oo qof yooda hadda Soomaaliland tusaalahan hal sano qof yooda galaya hal sano ku dhaqay cid ka hortimida mar ma jirto marka wax sidaaba baadil ku dhisani ma hormara midan magaalada Muqdisho qashinka yar hukoomadu ha qaado magaalada Muqdisho diiqada fagaxta hadda way wasaha laakiin dabalti loodi waa tii laga nadiifiyay oo xukuumadda looday magaalada ka nadiifisay shaqadaas ay qabtay gudoomiyuhu shaqada uu horeeyay soo qabtaa taas kamida marka insha Allah waa sugeyna wax iyo naafadaradan inuu wax ka qabto sugeyna insha Allah waa maasantay anigu xukuumadda rajak anigu rajak kama qabaxo Yusuf waa maasantay loo joogi doonay loo joogi doon maasantay Yusuf taray ka qorn adoo maasantay Allah isma insha Allah barnaamijkeena oo soo socday saacadda iyo rubiga 15 daqiiqo halkaas ayaan caaw ku soo gabagabeynaa waana Axmed Diidacda samalkaas ku soo dabariday idin soo habay shacabka Soomaali qaybta ugu leexda ka qayb qaatay waa ugu mahadcelinaa inta commenti ka soo qayb qaatay Abubakar Salbay Bilal Aadan Ismaaciil Cadow Musturmaan iyo Hanad Abdullah dhamaantiin iyo Xasan Qaajo iyo Alas Cidmi iyo Abana Sanka iyo gudoomiyaha guud iyo Bilal Aadan iyo Saar Xasan iyo Cabdi Axmed iyo Abdulaziz Geere iyo Usmaan Yusuf iyo Saciid Saciid iyo Abdulaziz Taras dhamaantii inta commentiga aad live ka barnaamijku oo si live ka waa commentigu dhiibtay inta YouTube ka naga socotay inta stream ka kale naga socoto dhamaantii waa mahsantiin habeen wanaagsan iyo Hanad Abdullah oo yiri Hanad ugu dambe aw barnaamijkii halka ka soo gudbay laakiin barnaamijka dib u horayntu waa noo socod doona hadii al raali ka dhigo insha Allah ilaahay waxaan ka baryayna dalku inuu noo xoroobo caawana waxaan rajaynayaa inay lafteedu dawladdu iyo xukuumadu lafteedu qayb ka ah fikirka dadka Soomaali arureen waxa caaw barnaamijkan ka qayb qaatay 12 qofood oo adduunka dacalada naga soo wacay oo qofba fikirkii dhibtay alaab anaga dana Soomaal wadan TV barnaamijkan aan runtii dadka Soomaali qaybta ugu badan ay ka leeyeen si aan uga qayb qaadano fikirkooda aragtidooda aan soo gudbin waana warbaahinta kaliya ee shacabka Soomaaliyeed siisa hal saac oo waqti ah oo ay ka qayb qaataan barnaamijka raayigooda fikirkooda ay soo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeedna oo dhan qaybeeda kala duwan dunida dacalada ku nool waxaan leenahay habeenkan waxa halganka waa mid noo wada dhaxay oo anaga aan wada leenahay dalka xurintiisana dadka dhamma ayay sugeysa cidii maanta aan halgankaas qayb ka noqon xukuumadda baalaha ka dhigay waxaad ogaanaysaa inaad tahay qayb ka soo horjeeda amniga iyo nabadda ee dowladda Soomaaliyeed waxaan la mid tahay shabaab booska Soomaashaa ayaa taagan tahay tan laga manoon karo cadaalad tan laga manoon karo tan cadaalad koor laga manoon karo dhadhaad waxa tahay kamid noqo xukuumada oo la dagaal shabaab ama waxa tahay shabaab mudda dheer tadeena hay sha dheena astur biyoona akul men dad weyni mudda dheer tadeena akul men dad weyni mudadee kabeerna aiska shadeena kulli baais baae takana ba dawru dai
kalsooni hala gaari dadkaana wada hurday kalsooni hala gaari kalgacay walaala soomaali sukeene kalgacay walaala soomaali sukeene ma sha Allah dadkaana wada hurday kalsooni hala gaari dadkaana wada hurday kalsooni hala gaari kalgacay walaala soomaali kana wada hulay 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 kana wada والكاس واز دبرتي سبالو درتي بودله ابي كيدو انا مر بدون كجي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سبالي نبط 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 الى نبط ما خبرينا يو توفيق